shaqalaha muruq-maalka ee dhismaha ayaa cabasho badan ka muujiyey shaqalaha ay ku sheegeen ajahanib hindi iyo bangaladesh oo kale wareegay shaqadii dhamaan ba ay ka shaqeyn jireen kuwaas oo hadda gacanta ku haya dhismaha ballaarinta dekedda berbara iyo dhismayaasha kale ee magaalada gudaheeda ka socda shaqalahan cabaniyey oo isugu jira dhammaan farsamayaqaanka kala duwan ee kala ah kuuli wastaad biralaab beleman iyo leedgeliye waxaanay saxaafadda u sheegeen in shirkado qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka saahiriya degmada berbara ay leeyihiin shirkadahan ay u shaqeeyaan ajaanibkani kuwaas oo ay ka mid tahay shirkadda dhismaha ee daar waxaa kaloo ay saxaafadda u sheegeen in maaliyaha iyo maaliye ku-xigeenka dekedda berbara ay xafiisyo ka furteen gudaha magaalada laguna qoro dad gaar ah oo kuuli ah islamarkaana lacagtooda ku soo dhacdo xafiisyo kaloo ay ku leeyihiin magaalada hargeysa qaar ka mid ah oo ka hadlaya dhibka shaqala-aanta ay soo wajahdayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa gobolka saaxil oo wastaad richaar guralaab beremel waxaan ku dhahay richiile laydle intaba leh waxaanu ka cabanaynaa bangaladeshka ajahanabiga siingasiingaha hindiga ka shaqaynaya wixii aanu xirfadda u lahayn shaqaalaha gobolka saaxil haddii aanu lahay saaka waxaanu isugu nimi halkan waxaanu kacdan shaqaalo weyne ka samaynaynaayo gobolka saaxila ajahanab la wareegay shaqadayadii oo maamulka gobolka saaxil ogyihiin oo waraaqayagii cabashada meel kasta aanu geynay oo culimaaudiintu ay ka hadashay oo waxba nalagaga soo celin waayey haddaanu shaqaalaha gobolka saaxil nahay waxaanu ku tashanay inaanu waajibkii nala gudboono annagu qabsanno waxa weeyaan goobo fara badan ayay ka shaqeeyaan nimankani degedda magaalada berbara way la wareegeen cusubo ay maamulka gobolka saaxil juurta ku sitaan uu ka mid yahay maareeyaha degedda berbara oo ay shirkado juurta ku sitaan oo ay shirkadahaasi soo waarideen dadka ajanabiga ah ee halkan ka shaqayn doona ama ay nimada kuuliga ahee ka shaqayn doona ama ay nimada ka shaqeeya kuuliga ah lacagtooda ay ku dhacdo magaalada hargeysa xafiis ka mid a hargeysa oo ay halkaa ka soo waaridaan lacagtooda taasoo ay lacagta kalabar ka goostaan intay doonaan siday doonaanna ka yeelaan aan ka caddaynaya shucuurta muwaadiniinta iyo halka arrin maanta naga taagan yahay iyo jilicsanaantayada ayaan ka caddaynaya afartan jir baan ahay inankayguna waa labaatan jir muwaadin reer berbera a baan ahay habeen walba inankayga waxa aan ka waaniyaa inaa uu tahriibo naftiisa aanu biimo gelinin anigana kadeerdiyo murugo igu ridin markaasaa seexannaa waagaa beriya u shaqo tag baan isilaahaa waan ka lahaa goobahan shaqada u tuhmayaa baan tagaa dekeddaan tagaa waan ku hungoobaa askari baa iska kay hortaaga waxa aan arkaa nin wastaad lagu sheegayo oo ila mida oo maqaawila oo ajaanaba magac kastaba ha lahaado waxa aan arkaa kuuli ila mida oo maqaawila oo shaqadaydii haysta oo eesii u baxayo anigu hungaan la soo noqdaa waxaan haddana u soo ordaa soomaberaan ku soo laabtaa labaatanka fooqee ka socda ee shirkadaha shacabka ahi ay wataan ayaan haddana u soo noqdaa waxaan ugu imaadaa shaqaale ay soo mawaariteen oo magacyo badan leh oo caddaana oo bangaladeshiin u badan oo aan iga farsamo badnayn oo ka shaqaynaya oo malqacaddaydii sita waan ka soo noqdaa waxaan xasuustaa inankaygii aan lahaa aabo ha tahriibin anigay igu dhalataa inaan tahriibo talowkaaga yar miyaad ka haysataa mise waad kaga horraysaa magafe labadiinaba laydima wada saari karaye laydinka wada saari kari maaye walaalaya maaha markii ugu horreysay ee muwaadiniinta farsamayaqaanka ay ka cawdaan arrintan balse cabashadan ayaa soo bilaabmatay 12-kii bishii 12-aad 2018-kii iyadoo dhowr jeer oo kala duwan ay cabasho soo noqnoqotay ka muujiyeen shaqaalaha muqaawilka ee kala wareegay dhammaanba shaqadii iyo farsamadii ay aqoonta u lahaayeen markii ugu dambeysayna waxaa 12-kii bishii 6-aad 2019-kii ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka saaxil balse tan iyo markii ugu horreysay oo laga joogo muddo 9 bilood ku dhow ayaana cididhag u dhigin cabashadooda gomito cismaan cali horyaal t v berbera